tababarkan maanta furmaya oo ku saabsan sida kamaradda wax loogu duubo marka la joogo gudaha warbaahinta iyo marka shaqada dabadda loo aado labadaba wuxuu socon doonaa muddo shan maalmood ah oo maalintiiba ay laba saacadood qaadan doonaan kamaramaanadu tababarkaas waxaa bixin doonaa laba macalin oo kale ah saalax iyo cabdiqaadir muxiyaddiin waxaan rajeyneynaa in kasoo qaybgalayaasha tababarka ee kamaradda lagu tababaraya ayu ka faaiideysan doonaan shantaa maalmood cilmiga halkan lagu tababaro iyagoo qaar ka mid ahaa tababar horena qabay qaarnaadku usubyihiin waajecaaqontaalkaa kabadaaniaugudbiyaan oo laga arko aqada ayakaussanadki hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyodalxiisku waxay qabatay ilaa yo inka badan aaratababar sanadkakuadjiwjk badaqabano waana tababarki kooaad ee aan sanadka labada kusde laaatn qabano waxaan ku ammaanaynaa waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyo waaaha kale ee ka caawinaya dhinaca tababarada tababaradua waasugu jiraan waada tababaradu way qabanqaabinysa laakin waax kastaaba okwasarawabooatbabalabanci marka tababarka waa mid warbaahinta kusaaba khaasatan snt v ayuu gaar uyahay maadaama lagu baranayo kamarada aad iyo aad baa u bogaadinynaa dadasoo qaybgalay iyo dadka bixinaya ee macalimiinta aba inay ku guuleystaan anta caho waaa jecelahay inay dadka kasoo baxa tababarka nodaan dad waku kordhiyawarbaaintaqarank oo laga dareemo waaayduubayaan gudbia acabka omaliyeedoadandaa wwtar leh oo isbedel kuyimidbaalamu alkum waramatlahi wbarakaatu